safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa markale ka digay xiriirka dawladda Taiwan la sameysatay Soomaaliland, iyadoo dawladda Soomaaliya Shiinuhu si weyn uga soo horjeesteen xiriirkaasi. Taiwan ayaa xiriir diblomaasiyadeed oo nooc cusub yahay la sameysatay Soomaaliland, xilli ay dawladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay xadgudub ka dhana qarnimadeeda. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa isku raaceen xiriirkaasi yahay mid aan saxsanayn, maadaama Taiwan iyo Soomaaliland ku doodayaan inay qayb ka yihiin dhulalkooda. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambassador Jin Jian, ayaa mar kale ku celiyay in Taiwan tahay dhul ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, isla markaasina aysan xaq u lahayn inay noqoto dal sida madax bannaan. Ambassadorka ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaanayn in taa ka keliya oo ka mid ah dhulkooda Shiinaha, maadaama uu Taiwan aqoonsan yahay inay tahay jasiirad ka mid ah dhulweynihiisa. Waxaanu la saaxiibnaa dalalka dunida annaga oo dhaqaalahayaga ku horumarina, ma lumin karno in yaroo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, ayuu ugu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuuna intaasi sii raaciyay Taiwan waxay ka tirsanaa Shiinaha ilaa waqtiyadii hore. 2017 sannadood ka hor Shiinaha waxa uu gooyay 35 milyan oo ruux, waxaana laga aasaasay Shiinaha cusub. Xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan ayaa ugu horreyntiiba waxaa meel adeega iska istaagay Shiinaha iyo Soomaaliya, taasoo muuqata in haysada ka dhalatay xiriirkaasi ay markale cirka isku sii shareereyso, maadaama ay Taiwan ay si rasmi ah xafiiskeed uga furatay Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo uu diidan yahay Shiinaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaani, Star TV.